taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 6-2017 abbaaro 9-kii subaxnimo maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay shabaab maxamed aadan cali boorow 24 jir ah ina khadiijo macalin maxamed ku dhashay bakool kaasoo xafiiska xeerraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda al-shabaab uu si bareer ah ugu dhex dilay gudaha masjidka sheekh aadan war iisho marxuum sheekh madeer madgaab caliyow taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii 6-2017 dilkaas oo ka dhacay degmada baydhabo taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii 6-2017 waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah isla maalintii xukunka ku dhacay ayuu xukunsanuhu racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida taariikhdu markay ahayd 5-kii bishii 7-2017 maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacan ku dhiigle shabaab maxamed aadan cali boorow waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuum sheekh madeer madgaab caliyow maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12-aad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa wabillaahi towfiiq.